caalami ilaahay weynaa mahad iska leh raashinkan iyo deeqa dadweynahan masaakiina oo maatabaalaysan oo waxay u keenay oo ku yimid oo magaca ku yimidna siya maqlaa waa xoogga dalka soomaaliyeed ciidanka danam la yiraah taasoo ku socda raashinkan ayaga kor allah ka dhigo waxay garabsanaan kor allah ka dhigo haddii kor meeshii wax ka dirmaan ayuku hadda keeni doona hadda ayuku haddana loo maqan minga ciidanka xoogga soomaaliyeed danab waxay kor allah u dhigan bergana waxay lagu soo kaaliday deeqdaani lagu soo kaaliday lagu soo xustay loogu timiday gargaarkao dha allaha fidiyo meeshay maraanna meeshii nabiga cararaanti maray allah ka dhigo intaasaa ku ducayna allah halaga aqbalo ilaahay khayr badan ha siiyo khasaare ilaahay ma tuso waa diil dalka wixii gacanti ku rayda allah ku daro wax alla waxaad hesheen oo laydinku deeqay oo muslimka ilaahay idinku deeqay allah idii barake haddii ilaahay yidhaaho oo nabaddu sii socoto oo maamulku sii nool yahana waa laydinka sii raayi doona asalaamu calaykum walaalayaalow horta raali ahaada waxaan wax idinla soo lugooyay ma aha laakiin dhiig joojin waaye waana mahadsan tihiin mucaawin haddi meeshi waa wax kale ma wadnee talagal ma ahane tabar waaye tabaree naga tahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan kumaandooska danabaa deeqdan idin keentay ilaahay idinkiis wax ka badanna waa helaynaa haa ducadana aabadsano ilaahay aabarino waxaawaay adduunka o dhan hadduu noo soo gurmado ilaahay noo rabin wax ma helayno ilaahay hadduu noo rabana waxaa weyneyna ma leh haa marka ilaahay aabarino inuu abaarta iyo cadowga naga dulqaado waxaa weyneynana ma lahan insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo saa idin sheegana ku talagal ma ahane tabar waaye intaanaa tabar naga ah ilaahay idinkiis wixii kaloo dhimanna waa helaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo